بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan rabaa inaan xog muhiima la wadaago shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dal iyo dibadba ku kala nool. Runahaantii xogtu waa muhiim in maxaa ku raaday wixii jira laysu sheego, been iyo run in la kala saarana aad bay muhiim u tahay. Ninka idinla hadli waa Axmed Cabdi Maxamed, madaxweynihii ku meelgaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, muddada kooban xilka hayay. Run ahaantii waxaad la wada socotaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu in muddooyinkii ugu dambeysay golaha dhexe iyo guddida fulinta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, halkan oo aanu u joognay in aanu ku qaadaa dhigno ku lafagurno guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku waqti xaadirkan. Waxaad la wada socoteen in dhibaatooyin fara badan ay deegaanka ka jireen sannadihii laga soo gudbay, haba ugu dambeysa dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga iyo qaybo ka mid a gobollada deegaanka uu leeyahay sida gobolka Jaraar, gobolka Qorraxe, gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo. Xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya xaruntiisu waa Jigjiga, xeroosaadka xisbiguna maxaan ku dhahday wuxuu dhigayaa markii shirar loo baahdo in maaragtay ay Jigjiga ku shiraan, laakiin markii xaaladdu ay faraha ka baxdo dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa xisbigii golihii dhexe guddidii fulinta ayaad sabab u tageen. Taasaan rabaa inaan idinka jaayirtiro. Waa run markii normal waxa weeye situationka lagu jiro ama xaaladda caadiga lagu jiro, xaruntu waa Jigjiga, ceyroosaadkuna halkaa in lagu qabto dhigayaa shirarka kala duwan ee xisbigu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan in xaaladii caadiga ahayd waxa weeye mataqaanay deegaanku ka baxay, in dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, in muddadii ugu dambeysay dhibaato aad u badan oo adduunka waxa weeye mataqaanay aan ka dhicin deegaankeenna iyo qaybo badan oo Itoobiya ka midaba ay ka dhaceen waxa weeye deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xaaladdaas marka ay dhacdo waxaa jira bayaano heer nidaameedyo dastuurka qaybo ka mid a oo sheegaya markii xaalad noocaasi ay deegaanku dhacdo ama xisbi ku dhaco, back up-ka ama meesha kale ee loo carari karo ama optionka kale ee maxaan ku dhahday la adeegsan karo inay tahay waxa weeye xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF. Taas annagoo ka duuleyna ayaa golaha dhexe iyo guddida fulintu waxa weeye ay soo aadeen magaalada Addis Ababa, xarunta madaxtooyada ee dalka looga taliyo. Halkaas ayaanu shir ku galay. Shirkaas waxa weeye maalintii ugu horreysay, maalintii ku xigtay waxaanu ku dooranay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, oo aanu u dooranay mudane Axmed Shide. Islamarhaantaana booska guddoomiyuhu wuxuu ahaa boos naga bannaan, annaga oo cidna aynana qasbaynin ka xisbi ahaan, ka gola dhexe ahaan, ka guddi fulin ahaan. Markaan tashanay xal waxaanu aragnay in booskaas uu noo tago mudane Axmed Shide, oo ah shaqsi waxa weeye waqti xaadirkan dowladda federaalka tiirarka ugu muhiimsan ama roolka ugu muhiimsan waxa weeye mataqaanay kaga jira, shaqsi howlkar ah, khibrad leh, nasiib wanaag annagu haddii waxa weeye aan nahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe, waxaanu isu aragnay dad nasiib badan inaanu nahay, sababtoo ah Axmed Shide ayaa waxa weeye mataqaanay noo joogay waxa weeye xarunta dalka. Haddii Axmed Shide oo kale ayna joogi lahayn maanta oo kalena wax badan baa naga kharimi lahaa. Guddoomiyaha xisbiga markaan u dooranay waxaanu sii galay qiimeyntii tooska ahayd, waxaanu qiimeynay xaaladdii deegaanka uu ku soo jiray muddadii 10 sanaed ee ugu dambeysay. Waxaa lagu lafaguray dhammaan dhacdooyinkii deegaanka ka soo dhacay, nin walbaanba roolku ku lahaa. Shirka waxa weeye waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka oo aniga ah. Cid nala joogtay iyo cid wax noo yeedhinaysay iyo cid maxaan ku dhahday na qiimeynaysay oo kale mayna jirin, bal ee waxbaa naloo taray oo waxa weeye mataqaanaa environmenti fiican, beeyo fiican, oo waxa weeye cuntadii leh, biyihii leh, sharaabkii leh ayaa naloo diyaariyey. Halkaas ayaan waxa weeye mataqaanaa xarunta dalka maxaan ku dhahday looga talinayay.
هولكي ايه دي كوشري جرتي وهو انفيرمنت اد فيعن ايانا لو عاوي بان اورن كرا نو ماينا صوره غشيان ان انو جيجيجا كوشيرنو اما غولدا قيب كميدان كوشيرنو مركان ديب و ايغنا حالاد ديغان كو كوجيري وهو يا هلكاس وحانو كو بلوناي قيمانتي غوديدا فورينتا يا غولاي دخه قيمانتا سنو سوتي مدة 3 عشاء و نو دماتاي هلكاس ايا وهو hogaminta xisbiga golaha dhexe gudida sare waxa weeye ad kasto ay xal u arkeen inay qayb ka noqon hayso halka xisbiga iyo xukuumada maanta deegaanka ka arimisa ayaa halka ku baxay tira gaaraysa ilaa 5 xubnood oo gola dhaha 4 xubnood oo gudi fulina ayaa waxa weeye iyadoo oo iyaga laga tashanayo loo soo bandhigayo lagu qancinayo ayaa waxa weeye iyaga iyo internetii kala waanu xal u aragnay inay baneeyaan meeshaas qiimantii golaha dhexe saasaa ku gabagabeynay iyo gudida fulinta waxaanu haddana u yeernay hoggaamintii sare ee deegaanka hoggaamintii waxa weeye gudida fulinta gobolada gudida fulinta maamul magaalooyinka madax xafiisyada ku xigeenadii ama wasiir ku xigeenadii deegaanka mareeyashi directoradi damaan hoggaamintii sare ee deegaanka markii laga reebo degmooyinka ayaanu iyagana u yeernay halkaas ayaa iyaguna xaaladii deegaanka ka soo dhicaysay muddooyinkii ugu dambeeyay lastii waxa weeye 10 years balaas waxa weeye tii ugu dambeeyay jigjiga ka dhacday ayaa iyaguna wixii input ah ay looga baahnaa maxaan ku raaday ay noogu dareen qiimeyntanadii hore si guud markaan qiimeyntu u dhameynay waxa weeye waxa haddana bilaabatay in iyagii laftooda la geliyo qiimeyn waxa weeye qiime oo istiime ama his inna gilla his wax leeyahay qiimeyntaas iyaguna darad shalay ilaa maanta ay ku jireen iyagana maxaan ku dhahay natiijadii waxa weeye qiimeynta ka soo baxday ilaa bariba la ogaan doonaa cidda lagaga talaabo qaaday cidda digniin ku mutaysatay cidda xal u aragtay iyadu tiri ma aragtay maftiha akaal ama qayb halka kamid ina noqdaan rabaay aniga ikhtiyaarkayga maxaan ku dhahay xilka kaga dego natiijadaana insha Allah bari baan ogaan doonaa waxaan hadda marka live ka soo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida caalamka ku kala nool dal iyo dibadba in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process gareynay isla mar ahaantaana u go'aaminay mudane Mustafa Cabdirni kan leeyahay oo ah nin aqoonyahana u dhashay deegaanka muwaadin ah xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka aan minsanahayna inuu shaqada ka soo bixi doono ilaahayna ku garab gali doono annaguna aan ku garab taaganahay waxaan u go'aaminay gudida fulinta ayaanu shir ku galay waxa weeye shirkaas ayaanu ku go'aaminay in madaxweyne ku xigeen ahna si hayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cabdir noqdo run ahaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa waxa weeye mataqaanaa xisbiga waxa weeye mataqaanaa Mustafa Muuna ku jirin golaha dhexe Muuna kamid ahayn gudida fulinta Muuna kamid ahayn sidee buu ku tagay waxaa jira xeerosaad markii xaalada noocan ay dhacaan khalkhal fara badan oo dhaco waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaan xeerosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku meel gaar ah madaxweyne ku xigeen waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mataqaanay waxa weeye muwaadin iyo horta madaxweyne way noqon kartaa laakiin xaal usaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo gudi fulin yahay golo dhexe yahay golihii dhexe iyo gudidii fulinta ayaa khatar galay xisbigii baa burbur qarka u istaagay xaalada noocan markay dhacaan bulshadii waxa weeye expectationkeedu uu very high yahay oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynaysay rajada bulshadu ay aad waxa weeye graafku uu kacsan yahay waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareeyo dibadda laga keenay in maxaa ku dhahay loo ansixin in dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku xigeen ahna ku siisimaha madaxweynaha waxa weeye mataqaanay muddada waxa weeye doorashada ka hadhay run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen annaguna waan ku qanacnay cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay halkaas maxaan ku dhahay Mustafa waa acting president of Ethiopia Somali Regional State waqti xaadirkan
waxaan rabaa markaa inaan u sheego guud ahaanba shacabka deegaanka in ay soo dhaweeyaan mas-uulkaas cusub, in ay soo dhaweeyaan mas-uulkaas cusub inay wax la qabtaan. Talada ay siinayaanna ay noqoto talo ka duwan talooyinkii madaxweynihii hore anigaba iga horreeyay la siin jiray. Waxaad ogtihiin, shaqsigu adduunyada shaqsi xun oo shaqsi ahaan u xun inta badan way yar tahay, bal ee waxa weeye mataqaanaa la taliyo xun hadduu qof wanaagsan laftiisu la taliyo xun hadduu helo, waxa weeye inuu xumaado waa suuragal. Waxa weeye Mustafe waa madaxweynaha deegaanka ee waqti xaadirkan waxa weeye mataqaanaa si ofishaala maxaan ku dhahday guddida fulinta aan ugu ansixinay in lala shaqeeyo, la caawiyo, laga caawiyo waxa uuna garanaynin. Wax badan uu garanayaa, waa aqoonyahan basically, waxa weeye mataqaana academically waa nin dhisan, outstanding ya, laakiin environmentigan muddu ka maqnaa. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay xog badan buu u baahan yahay, xogtaasna looma baahna in xogta negativeka ah ama dadka isku diraysa in lasoo horreysiiyo. Xogta constructiveka ah ee wax dhisaysa, ee waxa weeye shacabka deegaanka dan u ah, intaa waxa weeye lagula taliyo. Waxa weeye ma filayo inuu dhageysan doono la taliye xun, waayo anu aqoon maana lahayn hadda ka hor, laakiin waan isbarannay, waan sheekaysannay. Maalin ruuxaad ku baran weydo sanad kuma baratid bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin aad u fiican, aragtidiisu ay caddahay, go'aankiisu uu cad yahay, waxa weeye wax bartay, da' ku filanna leh weeye. Marka waxaa loo baahan yahay talooyinka aynu siinaynaa inay noqdaan talooyin wax dhisaya, ee talooyin wax duminaya inay noqono. Failaratiga ay keentay talo wax duminaysa waan garanaynaa mas-uuliyiintii hore dhibaatada ku keentay. Haddii Mustafa uu helo markaa talo wanaagsan iyo taageero wanaagsan, waxaan hubaa xaaladda deegaanka inuu ku soo celin doono meel aad u wanaagsan. Marka anigu iska bilaabaya, waxaan Mustafa la garab istaagaynaa hiil iyo hoo. Waxa uu nooga baahan yahay si daacad ayaan ula shaqaynaynaa. Anigu waxaan hadda maxaan ku dhahday aan joogaa oo iyadana maaragtay la go'aamiyey in waxa weeye maxaan ku dhahday aan ahaado gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, lehna awood madaxweyne ku-xigeen. Anoo waxa weeye ku shaqaynaya waxa weeye darajooyinkaas, waxa weeye Mustafe hiil iyo hoo waan la garab istaagaynaa, aniga iyo inta ila midka ah ee muwaaqirka waxa weeye sistamkii jiray ku hadhay, iyo walaaladayada maxaan ku dhahday nagu soo biiri doona. Oo sida aad la wada socotaan, waxaan rabnaa inaan dhisanno dowlad waxa weeye loo dhan yahay, laga soo qayb geliya aqoonyahankii deegaanka u dhashay, cid kasta oo laysleeyahay value added ama wax qiimo leh bay kusoo kordhin kartaa sistamka maanta deegaanka ka jira, in waxa weeye laga soo qayb geliyo dowladdii. Marka annaga intanadii sii joogtay ee sistamkii hore ka midka ahayn, iyo inta nagu soo biiraysa, in aanu team waxa weeye teamwork ku wada shaqayno, iskaashanno, qoomamayna dhibaatooyinkii soo dhacay, waxa weeye xalkoodii oo maxaan ku dhahday sustainable ah inaan maxaan ku dhahday aan keenno. Annagu intii sii joogtay marka aan leenahay, waxa weeye xisbigu waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. System baa jiray. Systemkana waxa weeye dadku waxa weeye mataqaanaa systemka waxaa ku jira qaar 2 sano 1 sano waxa weeye systemka ku jiray. Inta cabanaysa ee banaanka joogtay laftoodu systemkan bay ka mid ahaan jireen, way naga soo horreeyeen. Waxa weeye annaguna waan ku dambeynay un systemkan. Xisbiga unbay ahaayeen, annaguna xisbigii unbaan ahayn. Guud ahaanba markaa haddaan nahay Soomaalida Ethiopia, xisbiga aynu leenahay ee Soomaali waxa weeye midayn kara, ka dhexeeya, wakiilka noqon kara, waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. Ma aha xisbi qabiil, xisbiyo badan baa jira oo qabiil u janjeera. Kani waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. Marka nin kasta oo xisbigaa ka mid ahaan jiray ama ku jiray, in maanta waxa weeye si guud aan qaadano qorshaha inni dhamirta ah, yiqirta inni baabaal, mihirat inni fatar, waxa weeye maqaraarab, erayada inaan qaadano in implement garina waliba oo practically waxa weeye aan ku implement garina ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa haddaba so far wax badan baan qabannay, dad badan baa jigjiga tagay oo hadda ku horaan tagi jirin, social media baan u fasaxnay, ESTV baan u fasaxnay. Waxa weeye dadkii maanta more
هو يمتغى انا سوشيال انتراكشن ايا وقتي رقوبن يا دعي تاسا لو با يانكا انا كسي ونو وي عادي هين وحي خلطنا سيدا مرضا سي او عطا هاي بيو عادي هين سلا مرضا تانا انا نسحنو ووحان كوصح انا او نغضا وحد ولا غا مارمان وحالا يابا داد انا يجيران ولا لدا نا ولا يابا انجلكا انجلكا محان كورادا اي قابان انا وحكا فيرنا يان او يدهان سيستم كيرت اما ماشا كبه وروح هذا وياتان سيستم كان تن لا بقول إيه كنتم كن أوقف أيام محاكم هذا المشاكل هذا نسي تاجر سنة دولة دي هاي شرتي هدي ما أنت أنت دولة دي شرت شوكتي عن سوا حرين عندها هنا أنت شوكتي هلاقة تقلي هذا هدا أنت نوى إذا دوام مريون هو يه ونا غير يه دوام بي مالي وهو يكوي ورا يجوا على فريسن تاوم بهني نندمو معارض إنه نجا بهم بهني يا ديك وهو يمتغنى ده وحاجة شيء إسسيفين بك شيء إذا عقود وركي سوى الله إسكا ساري إذا كستو الله إسلاها السيستم كان ما أنت وحبي كسو كورين إيسا لباتو ينكي هوري جرين ويكاحنا إذا وحبين قبن كريم ما أنت واخوة وشغينة يعني لما أنا مسؤولين ته وحوة يقروك يادي وارك سيتشو بيون لكن راك بضون وتقرن إيسار وهيبر يهيبر يا عيان ما أنت تشوين سيدا سيلم بدا ذاتك السيستم كان ما أنت كتيرا وحوة يحس بيقى حكومة دمارك يتشغل حلقوا أركانين مارك تي أيهين ذات صحنك لا ina idin kuna waxa weeye shacab koow aan ugu taageertaan oo aad tiraahdaan way saxmi karaan cidii dambi gaar ah shakhsi ka gashay ee maxkamadda shakhsiyaasi ha tago hadda awoodo oo maaragtay maxkamadda ha geysto haddana hadda ka hor jirin access noocaas ah hadda waxaan filayaa inuu jiri doono we are going to create maaragtay good environment yaa ina si dimuqraadiyad uga faa'iideysano democracy doesn't mean free value sometimes why the limitation I have to inagu soomaali ahaan haddana dimuqraadiyadu si kale ino yar gashaan sida ummadu uga faa'iideysatay inaan uga faa'iideysanno waan ku dardaarmayaa anigu axmed ahaan waxa weeye waxaan ballan qaadayaa oo aan u sheegayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya walaalayaal intii aan iga taageersanayd ee lahayd maanta axmed baan ku qanacsanayn inuu sistemkan halkaa ka sii wado aniga ayaa sacrifice sameeyay xalna waan u arkay tomorrow is another day هاوي ما تقرنا مصطفى ووالكين فرصة عن سينو هاوي هاي نهو قاميو هاي نمامولو عن تاغيرنو يساونا وقتي إلا هاي وقو تلقلاي كل كورنا ما يستو ومبو كتيجي محلو باهي يمركا قفكا موادينكا إن لو أقول هذا فرصة واني وحبرتي وحبضان قرانا يا وحي جري لباتا أوك wuxuu ku saxay lahana annaguna waan la joognaa isaguna uu garan suuq kale horeysiin la tashi badan iyo kaatsiyo inay maxaa ku raaday aanu ku wada shaqayn doonaan aanisanahay marka waxa weeye cidna joojoobtay ma jiro annaga ikhtiyaarka annaga mustafa ku dooranay annaguna waxa weeye de mustafa gudidiisii fulintii waa gudida fulinta joogta oo weeye hadda golaha waxa weeye wasiirada uu soo dhisi doono gudida fulinta aan saxanaysa waa gudida fulinta ee joogta xisbiga marka waxa weeye si guud waxaan u qaadanaynaa qorshahan aan wax isku darsano aan iscafino aan israeli gelinno qorshahaas aan qaadanaynaa shacabka deegaanka waxaa la sheegayaa maalmahan ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay in loo kala fadhiyo qabiil qabiil taasi walaal meel inama gaarsiin karto waxa weeye waxa meel inaga gaarsiin karto inagoo isku duubnaano oo far ah inagoo far ah yaan deegaankeena isbeddel ka keeni karaa dalkana waxa weeyaan aan wax ugu tari karaa hadaan teeni soo dhaafi weyno wallahi weynaan dalka waxba ka noqonayn laakiin teeni qolkan meel saarno waxa weeye guulal wax ku oola oo waxa weeye ma taqaanay la taaban karaan kasoo hoyno yaan dalka rajada aan ka leenahayna maxaa ku dhahay meeshaan doona ka tagi karaa waxa loo baahan yahay inaan kor u fikirno not waxa weeye only maaragtay deegaanka inaad u fikirto inaad wasiir ka noqoto maxay ka noqoto waa inaad wasiir fadraala inaad noqoto aad u fikirto ya kaxiga bm ka dalka inaad u tartanto oo aad ku guuleysato aday kugu xiran tahay lax walba shil halka isdhigta lagu qalaabaa layidhi haddaad hoos warada aad isdhigto qabalay aad isdhigto halkan baa lagu qalay tarijin isdhigtana halkan baa ku haddaad kor u fikirtana waad gaadhi maybe inay waqti kugu qaadan ninna dulmiga ma ogolo cid dulmiga ogol ma jirto ciddiina maxaan ku dhahay mas-uul horaan ahaan jiray oo dulmigii baan diiday annaguna mas-uul dambaan ahaan jirnay oo dulmigii baan maxaan ku dhahay waxa weeye aan u yar dul qaadanay inaanu idinka daba iman lahayn inaanu sii joogi lahayn under question
marka maxaa loo baahan yahay inaan waxa weeye isxafinaan loo baahan yahay waa haddii xal sax aan u jeedno dee maanta dimuqraadiyaddii baa la hirgelin xorriyatu qowlkii baa la hirgelin cadaaladii baa la hirgelin dibuwarshadii baa laga noqon oo looga noqon sidii wanaagsanayd reer walbaanba wixiisii inuu helo maxaan qorada yaa laga shaqayn waxa weeye xuquuqul insaankii baa la sugi su-aal kasta oo taagnayn jawaabteedii oo cad baa taalla halkeedii unbaa la gelin halkii intaa la soco ee dowladda maxaan qorada xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida iyo xukuumadda oo iskaashanaya waxa weeye ay saxaan dee ciddii wax kale sheegi waxa weeye iyaday u taallaa marka maxaa loo baahan yahay in xisbiga iyo xukuumadda aan taageerno inaan walaaltinimada ilaalino in isku duubnida la ilaaliyo in qabiilka halka aan iska dhigno hadda ka hor waxaa jirtay waxa weeye xukuumad adag iyo xisbi jilicsan hadda laakiin xisbi adag iyo xukuumad jilicsan weeye policyga loo socda iyo istraatiijiyadda loo socda more powerful inuu rigid ku noqdo oo wafram rigid na kajin mingisti waxa weeye mataqaanaa la sameeyo rigidku waxa weeye waa maskaxda dowladda maskaxdu hadday xumaatana dowladnimadii waxa weye mataqaanaa ee waxa weye mataqaanaa xukuumadda dad wanaagsan u gudbin karta waa xisbiga hadda ka hor xisbiga xaggiisi baan ka baabaanay oon ka dhimanay mas-uuliyiintii xisbiga mas-uulka ka ahan jirayna way wada qireen marka maxaa loo baahan yahay inaan walaalkeen mustafa u ducayno in ilaahay xilka ku asturo hambalya inaad tiraahdaan maaha waa inaad tiraahdo ilaahay oo xilka kugu asturo waa inaad tiraahdo hambalyo ereygaasi meel lama haysto qofka walaalkaa markaad la xajaalo ka qabto waa inaad u ducayso ilaahay oo xilka ku asturo aad tiraahdo dhammaanteenba ilaahay xilkaa inagu asturo xilka madaxweynenimana walaalkeen mustafe waxa weye ilaahay ku asturo mustafa waa la garanayaa backgroundigiis baa la garanayaa personalitygiisa la garanayaa waxa weye cid badan oo garan baa maanta joogta waa nin waxbartay hadda ka hor waxa weye macadka waxa weye kuliyadda waxbarashada ee TTC waxa weye mataqaanaa doctor cabdimajiid mas-uul buu kasoo ahaan jiray waxa weye mataqaanaa xafiiska waxbarashada heer degaan wasiir ku-xigeen buu kasoo maray haddana waxa weye UN staff international UN staff buu ahaa nin waxa weye dhisan basic